kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadla nalajoog oo soo falow gareyd bogga calansida somaali t v taliyaha nisa sanbaloolshe oo u hanjabay beeshiisa xawaadle iyo beesha abgaal islamarkaasina wacad ku maray inuu dilayo qofkii qof dila ama qofkii isbaaro dhigta dhaar ayuu ku maray sidoo kale taliyo shuute ayaa asna wacad ku maray qofkii qof dilaa in meeshiisa lagu dili doono aan ku horeeyaa taliyaha hay-adda nisa cabdulaahi sanbaloolshe oo maalmahani ku sugnaa deegaanada hirshabeelle ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka hiiraan gaar ahaan <muchas> deegaanada xiga xuduuda gobolka shabeellada dhexe oo halkaasi xawaadle iyo beesha abgaali ay juf isaga dhigeen sanbaloolshe iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada kornel xasan shuute ayaa shalay ka gudbay xuduuda gobolka shabeellada dhexe kadib kulan ay waxgaradka abgaali kula yeesheen degmada aadan yabaal islamarkaasina waxa ay abgaal u sheegeen qofkii qof dilaa in la dilayo islamar ahaantaani kii isbaara dhigtaa aan marnabo la oggolayn in halkaasi laga sii daayo asna toos ayaa loo dilayaa shalay abgaal ayuu u qudbeeyey taliyaha nisa waxa uuna sheegay qofkii isbaaro dhigta in la dilayo sidoo kalena waxa uu sheegay qofkii aana qabiil wax ku dila asna in toos loo dilayo maanta waxay la kulmeen odayaasha beesha xawaadle si xal looga gaaro colaadda gumaartay ee beelaha abgaaliya xawaadle ku dhex martay marar badan deegaano dhaca xuduudda labada dal ama labada gobol islamar ahaantaani juf ayay isaga dhigeen saraakiishan ayaa waxgaradka labada beelood ka dalbaday inay meesha ka saaraan colaadda u dhexaysa ee sababtay inay kala go'aan isdhex mari waayaan oo islaayaan dad walaalo ah iyagoo isku haysto arrimo deegaan iyo wax aan micno lahayn oo xal laga gaari karo daliya samboloolsha ayaa si adag ula hadlay waxgaradka beeshiisa xawaadleh isagoo ka dalbaday in ay si nabad ah ula degaan beelaha kale oo iska dhaafaan dagaalka isagoo ku hanjabay in ninkii dambe oo qof dila uusan cadaalad ka baxsan doonin meesha lagu dili doono sidoo kale sanbaloolsha ayaa u hanjabay dadka uu ugu horreeyey mooryaanta isagoo sheegay in marna ay dilaan dadka marna ay dhacaan marka ay dhigtaan isbaarooyinka wuxuuna wacad ku maray intaas uu meesha ka saari doono wallaahi bilaahi talaahy inaan mooryaannimo damba la yeelaynin anigaana shaqo ka qabanaya mooryaanta waddankan qarribtay looma sii dulqaadan karo sidani ayuu yidhi taliyaha nisa cabdulaahi sanbaloolshe sidoo kale sanbaloolshe ayaa beeshiisa ku canaantay in markii deegaanada abgaal uu roob ka da'o ay u naq raacaan amaba halkaasi ay u guuraan balse markii deegaanada xawaadle uu roob ka da'o aysan cidhna u soo gelin oo ay xirtaan xadka ay la leeyihiin beelaha ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee taliya sambaloolshe ayaa meel saaray beeshiisa iyo sidoo kale dadka isbaarada dhiganaya geesta kale maxkamadda ciidamada oo go'aan ka soo saartay dagaalbeeleedyada hirshabeelle sidoo kale abgaal iyo xawaadle ay xuduudaasi juf isaga dhigeen taliya shuute ayaa wacad ku maray in aan loo dulqaadan doonin dad dambe oo lagu laayo qabiil asiga u khudbaynaya odayaasha xawaadleh waxa uu yidhi beesha xawaadleh sidii ay ahaan jireen inay ku soo noqdaan ayaa loo baahan yahay maadaama ay noqdeen qabiilka keliya ee ururka argagixisada al-shabaab meel saaray isla markaasina deegaanadooda ka saaray waxa uu yidhi qabiilo badan ayaa niigu daysada ummadda soomaaliyeed ayaad horseed u tihiin dad badan ayaa niigu faana waxaad tihiin dadkii baray dadka in lala dagaali karo kawaariijta laakiin hadda waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa in aad dhaaftaan la dagaalanka qabiilada isla markaasina aad heshiis ku gaarhtaan meelaha daaqsimada ah taliya shuute ayaa wacad ku maray qofkii qof dilaa in aan xamar loo soo qaadi doonin uu meesha qofka uu ku dilay haddii lasoo qabta lagu dili doono ayuu yidhi ammaan dheer kadib oo u jeediyey beesha xawaadle taliya shuute ayaa sidoo kale beesha abgaal shalay u sheegay in aan la aqbali doonin isbaaro iyo in ay dhexdooda isdilaan iyo sidoo kale dadka deriska ah ee beesha xawaadle in aysan isdilin si kastaba ha ahaatee waayadii dambe xadka hiiraan iyo shabeellada dhexe waxaa laga soo sheegaya dagaallo xooggan oo beeleed isku bedelay isla markaasina qabiil walba qabiilka kale ayuu dadka dilayaa markaasi dagaalka ayaa xoogaysto si kastaba ha ahaatee taliyo sanbaloolshe iyo taliya shuute waxay doonayaan in meeshaasi nabad ee ka dhex dhaliyaan waxaana la socday ninkii hogaaminayey kacdoonkii argagixisada ee hiiraan iyo shabeellooyinka lagu baabi'iyey amaba ka xureeyey taliya cali jayte si kastaba ha ahaatee xawaadliyi abgaal xadka inaysan ku dagaalamin oo ay la dagaalamaan al-shabaab ayaa lagu go'aamiyey ileen gabdhaha soomaaliyeed ee markii la furo baraha bulshada u dabaaldegaya furiinkooda halkii ay ka soo guuriyeen maanta waxaan sidoo kale kuu hayaa ama kula wadaagayaa suuq lagu magacaabo suuqa garoobada suuqaasi oo ku yaalla dalkaasi yar ee muritaaniya islamar ahaantaana ay ku nool yihiin afar dhibic shan milyan tusaale magaalada muqdisho dadka ku nool oo kale ayaa ku nool hase ahaatee dalkaasi yar ee quruxda badan ee muritaaniya lagu magacaabo markii gebadha la furo waxay sameeyaan dabaaldeg cajiib ah oo gebadhi way u dabaaldegaysaa sheekadaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay soo fallowgrey calan sida somaali t v dalkaasi muritaaniya inta badan waxaa la sheegaa in dadka deggan ay u eegyihiin soomaali siiba gebdhaha halkaasi ku nool iyo soomaalida malakala yaqaano afar dhibic toddoba milyan ayaa lagu qiyaasayaa luqadooda waa luqada goowaad ee carabiga hase ahaatee madaxweynaha waddankaasi waxaa lagu magacaabaa maxamed haddaba suuq ku yaala dalkaasi moritaniya ayaa waxaa lagu magacaabaa suuqa gebdhaha garoobada ahi ama haddii af ingiriise lagu yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa deforce market ee moritaniya warbaahinta ayaa waayadii dambe aad u jeclaysatay in ay ka soo tebiyaan warbixinno gebdhaha qaar ayaa waxa ay leeyihiin markii gebadha la furo waxay noqotaa mid la jecel yahay ama xilligii ay gebadha ahayd markii la guursaday waxaa aad loo jecel yahay markii la furay kadib sidoo kale gebdhaha qaar ayaa waxa ay dhigtaan celebration ama in ay dabaaldegaan gebdhaha qaar ayaa waxa ay sameeyaan guryaha ayay cunto ku sameeyaan saaxiibada ayay u yeedhaan halkaasi ayay ku dabbaaldegaan qaar waxaa la arkayey dhahaya afar nin ayaa isoo furtay mar kasta oo lay furane waan dabaaldegayey tusaale gabadhii markii la qabay oo lasoo furo ay xarfad dhigato ay dabbaaldegto waxay noqonaysaa mid la jecel yahay sidoo kale gebdhaha suuqaasi ku nool ayaa waxa ay leeyihiin gebdhaha garoobada ahi way ka jaanis badan yihiin in ay mar kale la guursado gebdhaha aan weli la guursan maxaa yeelay <muchayali>, gabadha markii la soo furo way ka rakiisan tahay markii ay gebadh tahay tusaale ahaan haddii gebadhii ay bekra tahay waxaa laga yaabaa in aroos weyn ama lacago badan lagu bixiyo laakiin markii ay goroob tahay ama ilmo ay dhashay waxaa laga yaabaa in kharashka uu yar yahay amaba gabadhaasi aysan ninka ku xijaynin waxyaabo badan soomaaliya gudaheeda waxaa la og yahay gabadha marka ay goroob tahay in caadi loo guursado ama guurkeeda uu adkayn laakiin markii ay gabadh tahay oo weli aan la guursan waxaa laga yaabaa in ay xujooyin badan hor dhigto ninka guursanaya haddaba suuq la yaab leh ayaa laga furay dalkaasi moritaaniya suuqaasi oo lagu magacaabo suuqa garoobada gabdhaha ayaa ka sheekaynaya markii kaamirooyinka lala dhexgalay ayagoo waxyaabo kala duwan sheegaya waxa ay leeyihiin gabadhi markii la qabay ee guri joogtay hadda markii lasoo furay ee suuqa soo dhex gashay ama ganacsi ay samaysata aad ayay u faraxsan tahay oo waxay noqonaysaa gebad indhaha u furantay isla markaasina ganacsiga soo dhex gasho aad u shaqaysata amaba bulshada la wadaagi karta waxa ay xirfad a u leedahay halka markii gebadha la qabo guriga loogu talagalay ee guri joogto tahay laakiin markii la furo ay qasab ku tahay haddii ay jeceshahay inay shaqaysato inay shaqaysan karto waayidii dambe waxaa soo badanayay gebdho soomaaliyeed oo markii la furo xilfado dhiganayo isla markaasina u dabaaldegayaa qaabkii loo furay ama furiinkoodii siiba gebdhaha baraha bulshada caanka ka ah ayaa waxa ay dhiganayeen xalfado ayagoo u dabaaldegaya furinkoodii halka qaarkood aysan u dabaaldegin markii la guursanayey laakiin waxaa la arkayay gebdho u dabaaldegaya furinkoodii laakiin aan horay loo arkin guurkoodii halka uu ka dhacay waayidii dambe aad ayay u soo badatay gebarh walba oo baraha bulshada caanka ah ama gabadh aan la aqoonin ayaa waxaa la arkayey heblaayo waxay u dabaaldegaysaa furinkooda gabadh gebdhaha ka mid ah ee moritaaniya ku nool ayaa waxa ay e, leedahay gabadha markii la furo farxad iyo waxay dareemaysaa in ay farii tahay ama habbi ay tahay laakiinse ay haysato qof macnaha xuriyad ah taasi ayaa laga yaabaa gabadha markii ay ninka la joogtay in aysan xuriyad haysan laakiin markii la furay ay taagan tahay xurriyad ayaan haystaa haddaba halka ay ka soo minguuriyeen gebdhahayna soomaaliyeed markii la furo in ay u dabaaldegaan furiinkooda ayaa hadda waxay noqotay dalkaasi muritaaniya sanooyinkii u dambeeyey ayuu dhaqan u ahaa moritaaniya in gabadha markii la furo ay u dabaaldegto garoobnimadeeda hase ahaatee hadda waxa ay ku sii darsadeen in la furay suuqa garoobada taasi oo ay ka wada shaqeeyaan amaba dukaaman ay ku leeyihiin gebdho wada garoobo ah amaba dad waaweyn u badan hase ahaatee dadka ayaa aad u jecel dalxiisayaasha ayaa taga aad ayaa looga soo adeegtaa هذا ما حي كل <سؤال> تهي جبتها الصومالية إن أي أدى بلدجان ماركي لفرو فرين تهذا هوس نقول رب نقول صابير أديجو آدم مهتسن دعيس تو أجو هذا هذا نحل كخيب كنقطن واحد خيب كتهي لبعتر الدلك